dhulka hadda laga sheekeynayo ama wabxu ama ceelbuur ugu shisheydo meel aanan tegin ma lahan. ceelbuur iyadoo dowladuna nala socon ama soomiicidka nala soconaan tagnay. soo dhawaada daawadayaal, waxaan ku sugannahay furinta deegaanka wardhuumale ee gobolka Hiiraan. maanta waxaa idiin wadaa ama caawa sheeko cusub. haddii aad arki jirteen askari furinta taagan, waa jaamici furinta taagan in ka badan 10 sano. Alas Cabdinuur Barre wuxuu ka mid yahay dhallinyaradii Ahlu Sunna Wal Jamaaca deegaankan aan ku sugannahay ee wardhuumale, oo 9 kilomitir ee bari koonfureed kaga aadan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. 15 sano ka hor wuxuu ka mid ahaa askartii Ahlu Sunna Wal Jamaaca isagoo intaan ka da'yar qawaarijta ka horeysay. Calas waa ciidamadii Ahlu Sunna Wal Jamaaca, muddo ayuu ka tirsanaa, dhul badan ayuu wax ka xoreeyey. jaamacad ayuu aaday, ilaa Uganda ayuu jaamacad u tegey. maanta dalka ayuu kusoo laabtay, halgankii ayuu weli qayb ka yahay. halkan wuxuu ka mid yahay furintan deegaanada galmudug ee dhallinyarada aqoonyahanka ah ee ka abaabusha. sidoo kale Calas waa guddoomiyaha dhallinyarada degmada Dhuusamareeb ama caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Calas, kusoo dhawo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. halgan soconaya 15 sano ka badan iyo halgan waxbarasho ayaad dhexda uga jirtay muddadaas, bal dhallinyarada Soomaaliyeedna waa dareemaysaa maanta shaqo la'aan unba haysa. bal soo dhawow faahfaahin dareenkaaga, waxaa ku sugan tahay maanta Hiiraan iyo furin cusub. waa mahadsan tahay Liban, aad aan ugu dhowahay TV-ga qaranka Soomaaliyeed. adigana si qaas aan kuu mahadcelina oo har iyo habeen u taagan furmaha xabadda ka socoto, inaad si aad u soo gudbido xogaha iyo tabaha ka socda meeshaas. haddaan dib ugu laabto xasuustaydii, caawa waxaan taaganahay wardhuumale oo 2009 ilaa 2010 aan khawaarijta kula dagaalami jirnay, oo weli dhufaysyadanadii iyo kuwoodii ay meesha ka qoyan yihiin. waxa alxamdulilaahi ah mar labaad in haddana loo helo dowlad Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed oo waagaas laga yaabay inay siyaabo kale u arkeen ama ka cabsanayay ama qaab kale uga cabsanayay, inay maanta halkan ugu midoobeen inay isaga saaraan geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan Galmudug iyo Hirshabeel, in laga wada saaro. xasuusta aniga halkan ay ileedahay ama taariikhdayda wad halka lagu soo koobi kara ma ahan. dhulka hadda laga sheekeynayo ama wabxu ama ceelbuur ugu shisheydo meel aanan tegin ma lahan. ceelbuur iyadoo dowladuna nala socon ama soomiicidka nala soconaan tagnay. laakiin maanta waxaan haysanaa dowladda Soomaaliya oo u diyaara, oo madaxweyne Soomaaliyeed oo magaalada Dhuusamare 2 bilood u joogo inuu ka kaxeeyo cadowga Soomaaliya. calasow muddadaas 15 sano ka hor ah oo dagaalamayseen oo halkan aad ku guulaysateen ee qawaarij ka xoreysaan, maanta markaan deegaanka imidna waxaa la ii sheegay maalintii ilaa hadda inaysan hal maalin kusoo laaban qawaarijtu. maxay kaaga dhigan tahay maanta in halgankii bartii aad shala keentay oo haddana ka bilaabaysay? waxay iga dhigan tahay in meesha shaqadaada markay socoto, meesha ay kuu joogtay, aad kasii bilowdo. anaga waan ogeyn nimankaani hadda dhulka aan joogno wax xagga ka xigaahay Ahlu Sunna dib ugu rasho xeelad dagaal uga soo laabatay, laakiin intii ay seef garaysay sidii weli nadiif u tahay. dowladda Soomaaliya iyo kacdoonka hadda cusubna waxaan rajaynaynaa inay meesha kasii dhaqaaqaan inta dhiman ay dhammaystiraan. waayi halkan ka dagaalami jirteen kadib waxaad aaday waxbarasho jaamacada ilaa Kambale u aaday, waa soo laabatay, bal ka waran waxaad dareentaa ama aad aragtaa dhallinyaro sidaad oo kale asaaga waxbaratay haddana waddankii shaqo la'aan ku ah, bal maxaad ku gabaabinaysaa? waa masataa Liban, waa runta anigu xilligii hore halkan joogan waxbarasho mid diiniya ayaan haystay, iskuulkana waa aan watay. maantay oo aan nolol qabow helay oo aan xafiisyo dowladeed u shaqeeyo oo aan sistamkii iyo dowladnimadii aan kusoo dhex koray aan dhex joogo, yaa haddana waxaan doortay inaan ciidamada mujaahidiinta ee furunta jooga inaan raaco oo aan dhiirigeliyo la socdo. dhallinyarada Soomaaliyeed ee maantay ama reer Galmudug ama reer Hirshabeel ama kuwa Soomaaliyeed guud ahaantood rabana inay xafiisyo qabow iyo baashaal isaga jiraan. cadowgiina saad aragtay oo mid jaakad isku soo xiray iyo mid gaar isku soo xira uu noqday inta kasoo tagay xabadii farintii halkan uga dira TV ka qaranka Soomaaliya umarna waxay tahay saaxiibyaalo kasoo baxa mukeefiyada qolo kasta ee jiidda ay joogto iyo meesha ay ka leedahay ciidamada ha soo raaceen, kii caafimaad iyo qan caafimaadka ku kabo, kii aqoon la aqoonta ku kabo, kii xabad ridi kara xabadda ku rido. laakiin yaan lagu jirin baashaalka iyo ciidankii dowladda furunta jira. ciidanka dowladda haddaysan helin dhallinyaradii kale ee magaalka ahay ee dhaqaalaha haystay haddaysan la soconin, masi jirayaan furunta, way ka soo laabanayaan. si aan furunta looga soo laabanin waa inaan qof anaka nagmada uusan meesha ku harin. calasow nin dagaal yaqaanana waa tahay, muddo badanna halgan gobollo oo jooga ama kusoo jirayba, markaa fiirisid abaabulka halkan ka soconaya, guusha wadiiqada lagu gaari karo ma muuqata? waa maasan tahay waa jirtaa. markaan fiiriyo hab kale isugu xirmay oo hadda Galmudug sektor sartarka la isugu xiray,
هذا قلبته وحنا شو نجوب شو أنها سكتر ككلمس أو هل كان لجوسه جونا ندي إذا مزيان لسوق يعني إيرد أقعان أو دمن تاي إن قبل كمدو سيدوك عليه فرس سكتر ليه هلا قد ياري يجونا ده حشقف يعني قبته وهذا نول بده قبل كمدو نكح حرير ربع حدث سيدان لجوه إذا مدة دولة دون أي كابد إن إرك نول كيجونا ككابان أنا الدبنا الله أبانا قلوا الله هنا مش يشوكت إني حكست بالله أي سميسو جوشي حوا مركورة قال أن تعلن قلوا مالن تقال كلهم فرسا كشتي لكن هذا قابك الأسبوع حري هاي وقابك أصلي هاي جوشي وتقدر ولو جاري كرنا بده شابنا لو أتكان كرا وهي هاي على سو وحنقول جيني يا هل جم قولي استا إن شاء الله شن يتوان سنة هادك سو كشتي سنة ضير إنه كايا سو كم تقول على استا كسرنا بسيط من حنا صومالي أشياء أول بل يلا بل لو قاعد ما يسوم فرسامي هذا كور كشتي ده كدي يارين تو وايد من حلو أول ميت dad qabaail uu yimid ciidamada military oo meel ku xareysan uma soo imaanayno ma dhayn seeriga maalo yirimeen saas dartay dabtiya la gaaray dadkii way kaceen amarka madaxweynaha waa la qaatay waxaan sheegaynaa labada bilood hal bilan ku darsanay inuu la qaato halkaas bin uu ku soo gaabo inshaallah ilaahayna soo